waxaa jiro xildhibaanada hadda nagu matala kursiga inaysan gebi ahaan hal mid oo maanta wax u qabtay dadkiisa ma jiro, waxaanan goobihii ama gobolladii ay shalay u dhaarteen ama laga soo doortay aysanba ka warhaynin ama aysan dib ugu noqonin. Waxaa jiro mas-uuliyiin loo dilay madaxooda oo erga ahaa, waxaa la rabay xataa inay ugu yaraan ay ciyaalkoodii iyo familkoodii intay dib ugu noqdaan ay maaragtay ka war doonaan. Marka suurtagal ma noqonaysa marka in dadka lagu adeegto maalmaha aad danta ka leedahay, markii dantaada aad ka gaartidna inaad waddo cidlaad ugu tagto. Ma jirto wax ceel ah la qoday, ma jirto wax waxbarasho la gaarsiiyey gobollada ay matalaan ama meelaha ay ka soo jeedaan, gebi ahaan wax ay maaragtay gaarsiiyeen ma jirto. Marka annaga ma rabno in maaragtay sidii xayawaankii oo kale naloo isticmaalo. Marka dhalinyarada maanta loo baahan yahay, marka dhalinyaroy maanta markii hooyada oo masaakiinta ah oo baadiyaha joogta, markay hooyada ceel la-aan tahay, aysan ay wax ceel ah aysan haysanin, markaad u kambeen garayso shaqsi aanan wax haddana beeshaada aanan u haynin, waa nasiib darro. Marka waxaan rabaa gebi ahaan inay dhalinyarada feejignaadaan, waxaan rabaa inaysan xildhibaanada hadda jooga inaysan mar labaad ku haminin ama mar saddexaad ama mar afraad, qaarkooda ilaa saddex mar jooga, inaysan mar labaad iyo mar saddexaad aysan ku haminin inay isoo sharaxaan xishooda oo ummadda ka hortaga. Dhalinyartu way kaceen, diyaarna uma aha inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad xaqooda doodsisaan. Dhinac kalena waxaa jira maalmahan warar laysla dhex maraya social media ama mas-uul ka tirsan beesha gaaljecel kuna matala siyaasadda dalka ahna xildhibaan uu maaragtay danihiisa gaarka ah uu maaragtay maalmahan u adeegsanaya magac guud ahaan beesha, isagoo adeegsanaya ereyo ahaa Axmed Madoobe wuxuu duudsiyey beesha xaqi ay ku lahayd Jubbaland iyo hadallo kale maaragtay aanan loo baahnayn. Beesha gaaljecel ma ahan dad xaqooda la duudsiin karo, ma ahan dad jaahiliin ah, ma ahan dad maaragtay liita oo aanan xaqooda iyo maaragtay aanan garanayn. Marka waxaan leeyahay mas-uul ha u isticmaalin danahaaga gaarka beesha. Axmed Madoobe wixii annaga naga dhexeeyo mas-uuliyiin ayaan ugu matala hadda dowlad goboleedka Jubbaland, qaarkood baarlamaanka ayay xilal sare ka hayaan. Waxaan rabnaa marka haddii ay jiraan in Axmed Madoobe uu maaragtay wax naga dhexeeyaan, iyaga ayaa ka xaajoonayo. Marka ma rabno annaga qof danihiisa gaarka ah rabaa inuu ku fashado guud ahaan beesha, ma rabno marka diyaar uma nihin in maaragtay meel cidla ah dad aana waxba naga dhexeynin laga jaaifeeyo. Qofka markuu asaga dan leeyahay, suurtagal ma aha inuu isticmaalo beel dhan uu dhaho waa la dulmiyey. Marka wixii kaala dhexeeyo shaqsiyan mudane xildhibaane Axmed Madoobe kolley idinka idin jirtaa, laakiin waxaan kaa codsan lahayn inaad guud ahaan magacan maalin waliba aad ku dhegan tahay oo aad leedahay beeshii la dulmiyey, waxaan leeyahay inaad si kale aad wax u raadiso. Dhalinyarada, waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan jaanis hadalkii ka soo baxay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, aad baan u soo dhaweynayaa. Meeshaasna waxaa iiga muuqata runtii fursad kale oo ay hantiyeen dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay fursadihiina ha iska beerdareynaha. Waxaa kaloo jiro in mas-uuliyiinta hadda annaga khaasatan beesheena ku matala siyaasadda ay rabaan inay idinkala furfuraan. Dhalinyarada, isku tanaasula dhexdiina, maaragtay go-aankiinnu ha ahaado inaad isbeddel dhab ah beeshaan aad ka samaysaan, iyaysan suurtagal noqonin inaad mar kale aan u afduubnaano shaqsi daniista ah oo isku qasaya shaqadii loo idmaday iyo in uu ka shaqeeyo safaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaarkood xildhibaanadeenna waxaa maaragtay ay kala garan waayeen shaqadii ay kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen iyo in maaragtay in ay maaragtay ka shaqeeyaan safaaradihii iyagoo ka dhex dalaalay isku bedelay oo ka dhex shaqeynaya shacabkii iyo safaaradihii.
marka waxaan leeyahay no more dalaal dambe nooma soo noqonayo. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro fresh ah u damqanaysa hooyada masaakiinta ee baadiyaha joogta ee ceel la-aanta ah u damqanayo wiilka dhalinyarada ah ee waxbarashada aan haysan ee baadiyaha jooga, waxaasoo dhan ka fikirayo. Waxaan rabnaa maskax fresh ah, ma rabno lacag maaragtay ceer lasoo aruuriyey lagu gato masiirkeenna, way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaan, gaar ahaan beesha Gaaljecel dhalinyaradooda, waxaan leeyahay fursad ayaa meeshaas idinkaga maaragtay fursad xoog leh ayaad hantiseen, iyaysan suurtagal noqonin marka insha allah inaad dhexdiina khilaafaad laga dhex sameeyo iyagoo maaragtay danahooda gaarka ah ka dhex fiirsanaya. Aada umahadsantihiin.